وحنا إن أنا أتحدث حنان كان قرش حنان تيدي هوري الله وحو صوب مرأي وقت أي بلاو أي خصوة بلابتين مدوين لا سبح سنة لغسو الشقيني حبيكي هل كان أنتونا ويا كسي كينيها دينو في شي سينتا ماشي أي كتنين عاونا وحي ربان كغلينيا دينو في شي سينتا وحي حوقي يا لطي دولة دا إلا مدى كسو جرتي لكن وحي حوقي يا لطي دولة دا حدا بسر سد حدا سنة حدا مريسا أيا وحي كدكتي وحي حوجيسي وحي ليلة دينو في شي سينتا waxay ku soo dartay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ayaa loo oran jiray waxa lagu daray wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta taas waxay keentay in xog la saaro wixii loo oran jiray dib u heshiisiin oo la soo nooleeyo maadaama dalku alaab fara badan ay gashay oo soo maray waxa loo baahday in dib u heshiisiin dalka laga sameeyo arinta ayaa ah wasaaraddu waxay u qabatay markiiba khubaray u qabatay waxay yiraahdeen waxa la yiri khubaro ka hadasha dib u heshiisiinta qaabka ugu fiican ee loo habeyn karo oo Soomaaliya dib u heshiisiin loo gaarsiin karo oo colaadii dhamaystirtay sideedii nabad loogu dhamaystiri lahaa arinka ayaa waxa loo qabtay khubara loo qabtay shirar badan bay qabteen cilmi badan bay ururiyeen muddadaasoo soo socday dowlad goboleedyada waa la soo mariyey dhowr jeer baa lagu noqnoqday hanaankii dib u heshiisiinta wixii laysla soo gartay oo ahaa Soomaaliya waa tii colaadii dhacday ee qaabkee u heshiin karna oo loo heshiin karaa qaabkaasaa la soo ururiyey wixii lagu dari karaa lagu daray waxaa loo gudbiyey golaha wasiirada waa soo ansixiyeen mar hadday soo ansixiyeen aragtidii khubarada iyo waxgaradkii dhammaan Soomaaliya jooga cid walba tala laga soo qaaday oo shirar waaweyn oo ay dhacday oo ilaa 700 oo qof lagu xasuumay baa ka mid ahaa marka ma xisaabi karo meelaha ay soo shirarka dhacay shirar fara badan bay ahaayeen intaa waxaa la soo ururinayaa ra'yiga Soomaaliya waxgaradkeeda oo leeyahay cid walba see loo heshiin karaa wixii dhacay see loo gudbi karaa arrinka iyada waa la soo ururiyey hanaankaasaa laga soo dhaafay heshiisiinta halkaanu inoo yaallaho waa la idin tusi doonaa haddii alla idmo wuxuu hadda u gudbay nidaamkiisii labaad oo sanadka cusub aan rajeynayno inuu tallaabadii koowaad qaado oo ah inuu laga sameeyo shaqadii ayada ahayd in la qabto oo wixii la soo ururiyey ama dowladdu ansixisay ee qaabka ah loo shaqeynaya in lagu shaqeeyo ayaa haddii aan laydo sanadka cusub lagu tala jiro haddii aan laydo talaydo hore ee dejinta qorshaha waxaa la qorshaha lahaa meesha laga qabanayo wixii maanta la isugu yeeray waxa weeye qaabkii shaqada loo qaban lahaa oo dib u heshiisiinta qoran oo halka horteena la dhigdo sidii loo fulin lahaa